بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت تاريخه تايل لواتن يشان بشي أفراد لبكون يلواتن وحالك كان فردية بالوين تي أيان للسعاد او عرشة قبه او دقان قبلا دا مدوك يقل قدود ميلا بلان نباق ننكو تاقير سيها إنا أنو عرشة دا نقود بنو نوغا إمانا هايو وحان رمنا مركا وحال للدونة رك بلان او أضيالا او يقدم بيه صحافة أهانا وقرال أهانا وأو أخرين دونة وحان كعاوانا إنا قاب لسميتك دولة قل مدوك oo aan ka midnahay xubnaha ugu cadcad ama beelaha ugu cadcad oo ay ka kooban tahay galmudug miisaan weynna ku leh waxaan ka qadnay dhisidii baarlamaanka waa ka qadnay waxaan ka qadnay golihii wasiirada oo lagu dhawaaqay habeen hore waxaa muuqata mudnaantayadii iyo miisaankii aan ku lahayn dowladda galmudug in la aag maray beeshu intaas marka ay xeerisay iyadoo aan wax xil ah ay ka haysay galmudug aan la arag biyotoonin allah ka dhig wasiix ku-xigeen baadna hore uga hayn waxaanan ka hayn agaasime waxaanan ka hayn guddoomiye gobol waxaanan ka hayn xil dowladi leedahay oo dhan baanan ka hayn intaas markii aan aragnay wasiiradii oo aan kala tashannay oo aan u gudbinay inaannu wax ka helno madaxweyne qoorqoor aan gaarsiinay noo ballan qaaday noo sheegay inuu og yahay wixila oo aad galmudug ka haysaan inaysan jirin haddana ilaahay xukunkiisa ay noqotay inaan wasiiradii uu naga qadiyo waxaan halkan ka soo jeedinaynaa maadaama aan nahay beesha reer ayaan la sacad ee degta mudug iyo galgaduud deegaamada hobyo iyo gaalkacyo iyo cadaada intaba waxaan caddaynaynaa in aan koow horta inaan ka fiirsanayno taageerada golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay habeen hore waxaan mar labaad ka fiirsanaynaa la shaqaynta dowladda ay wasiiradaasi maamulhayaan waxaan u codanaynaa intii dhismaha dowladda galmudug gacan ku lahayd iyo madaxweynahaba anagoo og inuu isagu qalinkiisa ku qoray oo wasiirada shalana noo ogolaaday maantana naga reebay haddana waa gaarsiinaynaa mudane madaxweyne beesha reer ayaan la sacad ee deegaamadaan degani kaa malaysan mayn ballanqaadkii aad u ballanqaaday inaad uga baxdid inay ka qadaan golaha wasiirada galmudug inay ka qadaan ma malaysanayn waxaan mudane madaxweyne leenahay cabashadeedu iyo ka fiirsiga aan ka fiirsanayna golaha wasiiradu waa mid aan jawaab degdega kaaga doonayno waxaa go'aan cusub soo bixi doonaa oo beeshaan ka soo bixi doonaa haddii aad ku adkaysatid ficilkaas aad wasiirada nooga qadisay baarlamaankiina aan hore uga qadnay galmudugna aan nagu xubna aanan ka hayn hadalkaygu goodis maahan mudane madaxweyne iyo dowladda galmudugba waa cabasho cabashadaasaan waxaan doonaynaa xuquuqdii aan leenahay sidii beer waliba u doonaysa inaan u helno waxaan ka cabanaynaa beesha annagu ah beesha reer ayaanle ayaan la sacad waxaan ka cabanaynaa nidaamka dowladda ee galmudug loo dhisay ama wasiiradii loo magacaabay ayaan ka cabanaynaa waxaan rabnaa cabashadaasaan soo jeedinayno wax na qabtay oo na gaaray weeye maahana wax annagu kaligeen ama damac siyaasadeed oo gaar aan wadano ah maaha waxaan rabnaa inaan in allaaliyo inaan intii khusayso arrinta galmudug inaan cabashadeenaasi gaarto waxaan rabnaa markaan saas leenahay waxa inay wanaagsadaan baan rabnaa inaan wax xumayno ma rabno ma lihin.